بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan sheeko dhalinyaro ganacsatada. insha Allah muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida ay ugu guuleysteen isku xirnaantooda iyo sida aan ugu dan leeyahay. magacaygu waa Shumaad Xaaji, channelka aad daawanaysaan waa Shumaad Xaaji. fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like saarto, la wadaagto asxaabtaada iyo subscribe inoo saarto si aan u soo badino muuqaalo cinkana. anigana waxay ii tahay dhiirigelin si aan idin wadaago mowduucyo cinkana. waxay ahayd waqti adag markaan ka tagay shaqada. waxaan walaac ka qabay sida aan u maareyn lahaa baahiyahayga, mana ahan qof u diyaarsan in aan aado shaqo kale. waxaan ka fikirayay inaan sameeyo shaqo abuur, laakiin ma haysan dhaqaale igu filan, mana aqoonin waxaan sameeyo. sidaan u joogay fikrad ayaa ii timid oo ku saabsan gurigayga qadiimiga ah. dhalinyaro ganacsato ayaa hogaaminaya ganacsiga. waxaan isdhahay, adigana maxaa kaa reebay gurigayga qadiimiga ahaa. waxa uu u dhawaa laamiga ee magaalada Muqdisho, sidaas awgeed waxaan u bedeli karay gurigayga martigeliya dadka safarleyda. waxaan aaday aabahayga, waxaan weydiiyey xaaladda gurigeena ee u dhawaa laamiga. waxa uu ii sheegay inuu yahay mid qadiimi ah una baahan dayactir. qofna iskuma dayo inuu dayactiro, marka waa in aan iska gadnaa, buu yiri aabe. maxaa ka leedahay arrinkaas? waxaan u sheegay in aan hayo fikrad aan ku sameyn karno ganacsi wanaagsan. waxay qaadanaysaa waqti yar inaan ku dayactirno gurigeena, kadib u bedelno guri martigeliya dadka safarleyda ah. xitaa waxaan u sii qorsheynayaa inaan cunto aan u keenno. kadib aabahayga wuu ku farxay fikradeyda, waana igu raacay in aan isla bilowno ganacsi. taasina waxay ii ahayd dhiirigelin iyo waxaan ogaa inuu aabahayga u garabkayga taagan yahay. waxaan bilownay diyaarinta qorshooyin in aan ku bilaabno dayactirka oo aan la wadaagno injineerka guryaha. anina waxaan bilaabay in aan xayeysiimo u sameeyo sida Facebook, YouTube, Twitter, website iyo wax lamida. anigana waxaan ku fiicnaa qoraalada, sidaa ayaan ugu qoraya qoraallo qurux badan oo ku saabsan ganacsiga. waxaan la tashanay saaxiibkayga oo isagana aan u sheegay inuu iga qayb qaato. asigana waxa uu bilaabay inuu daleecayn ku sameeyo ganacsiyada la midka ah. maxaa waaye waxa aan u gaari karno customerkeena in aan sameyno xog ururin ka dhanka ah internetka, in aan kor u qaadno jawdada martigelinteena iyo wax la mid ah. waxaan waqtigayga inta ugu badan ku bixiyey in aan mobile app sameeyo, sababtoo ah dadka badankood waxa ay isticmaalaan mobile appka, waxayna jecel yihiin in ay wax walba ay u fudud yihiin. waxaan ogaaday muhiimadda suuqgeynta dijitaalka ah, taasina waxa ay u horseeday in aan helo faa'iido aad u ballaaran. waxaan hayay wadadii aan ku biiri lahaa ganacsatada dhalinyarada ah, taasina waxa ay ahayd dareen aad u wanaagsan. maanta waxaan leeyahay 5 guri oo martigeliya dadka safarleyda ah, gaari dhaweeye ah iyo cuntadii ay cuni lahaayeen. hadda ahaan aabahayga ila jiro, laakiin caawimaadiisa iyo dhiirigelintiisa ayaa heerkan ku gaaray. hadda ahaan waxaan heshiisyo la sameeyay dadka safarleyda ah heer caalami. taasina waa guul aan ku faraxsanaan doono inta noloshayda ka dhiman.